forgive up hooyo nabad galiya waan iska sii socdaa ala garabkaaga ha ahaado wiilkayga haye salaamaha allah haye wiilkaas oo banaadunka ka haystay ilaali waa ka baxay hadda waan aan maxmed daaq wax walba soo sheega maxmed daaq sideed ugu dhawaaqdaa magacayga maxmed daaq oo ku bariya istaaj urud meesha iskaga bax wax walba inaan ku sheega hadda diyaar baan u ahay aniga waxa sheeg man ka dalbaday maya laakiin naga tag warmaantana xaqiiq tigi shaqadaada ahayn baad haysaa mystery aniga sidii u yaal suuqinta ay la hadlin waayo qof waalidaan ahay jeesun baad u tahay aniga jeesna kala saar war aadigana idida miyaan ahayn ayadii macaanay ma yimid aniguna ayadii baan ahay idiina waan iska ka dhigay waan ku salaaxaya taxi taxi ya tan haga khaldan maxaad sugeysaa baabuur baan sugayaa ay iska sugana waan iska sii lugaynaya anaa iska lugaynaya waalan tahay xagga socota suuqa ayaan u socdaa yahay gusiyo qaad na soo ga suuq xagga ka xiga maya anuu xagga saaraba bal naga soo weeyahay dib badana soo soo xaggadii wadaan shib naga dhin naga soo soo maxamed iyo ka badbaadi maya nafteeda mid ah samayn maxamed iyo ka badbaadi maya nafteeda ay samayn walaa wani bariyas kiitaaya baaga xid soo soo wixii ku dhaca ku dhacna anigana wax bii gamay galin walaal waan bariyaana wax ma sameyn daaya qabto waan kaaga daray hadii kale si aad u soo saaro horyaa maxaad doonaysaa rajin ma dhammaatay yana laga ma dhar goorunta maalin bay iman iskaga leh hawdada hadii kale caqabad mutaysanaysa ba ta sha baada cha ma hagu xiga wargala ninkan anigu dagaalka ma galo شو باش قيسا على بسكول مستكا يا نولو شو ايزي ولا الواد ما سنت هاي لكي يا تاي تلو مي يوغان دون تا فضلا قعمها قيقا قاد مهات سند wax kasto dhaca weyn aanu ka tixgeliso sababta maxamed daaq nafteedu rabtaa maxaa jira wiilkaygi haaji hanaga nixin u kadiya bo soo hado haaskaaga saddexaad waan afduubtay oo sabab marka kufsi iyo ciqaabo kala duwan bay maraysaa haddaad lacag keeni weydaan barnaagta maadiga iskale lacagtu waa imisa hal milyan oo dollar yeah waa cadaad shan daqiiqad haysataa wiilkaygi akhbaar isii waa aran culus hooyo inoo sheeg haaji xabiibi cabsi baan dareemay tacaliye waa cibaado soomaaha waa la afduubtay hal milyan oo dollarna waa lagu soo deynayaa ah hal milyana arrinku ma sahlana maamo maxaad samaynay haaji gabadha waa maskiina iska dhaafa ku dhe waxaas wax shaqaynaya maaha miskiin halow adoo raali codkeeda ma maqashin kartaa uu ka dhacay waqtigii cabaadkeeda imikana dhageyso alla haaji ka qabade ma taleefankan dhex gala marka hello mi ma qasha waan u dhameeyay qofiga maqan oo hintiisa anayna barigu ahaate inaan samirna wiiliyo niyadda khayr baan u sheegaa sidaas inagaga fogaatay wiilkaygii qalbiga daji wax walba waa qadar alle haaji qalbiga ii qabooji sidaan ahayba garan maayo haaji saddexdeenaan ahaysataa iyada iska ilo marwooyinkaygii waan isku dayaa midaasna imika si fiican u fikirtay haaji saddexdeenaan ahaysataa ee maxamed kale ugu calaa cali haaji maxaad dareemaysaa jawiga rabaa inaan soo bedesho haaji orodo maraykanka tag oo jawiga soo bedelo dhulka soomaalida un baan u safray salaama haaji wiilkaygii silaali idinkuna isugu ilaaliya haaji markaad iga tagayso oo ku sii jeclaadaa allah yana nimka cararnayga de oo maxaad u cararay kullayso ima sii jeclaanaysid ilaasho waqtiga wiilkaygii kuwan baa icawaraya maamo waan kuu soo xiisi doonaa meel ma deeqdo islaali adna bay bay aragtitan boo xiisale oh my god aniga layma taabto fa isku hadashee imikaan isku jabinaynaa